إذا مدى باريغا سول إمدوين كيو قدن بيسي كسوغنا فريسي مكامي ذا مغالا ذا لاس عارو ضايا كرها چندقاي إنا عيدان كغالب كسيدي كمريد ده سومالي لان أسو بريران تاسي او اي مالميهي وقدن بيسي هكسانيين ودادا اسكو حدن مغالا ذا لاس عارو ضايا ديگ مدى اوغ إنا كنقويان سي آن عيدان كسومالي لان اسوغو سون hase yeeshee taasi isku day ay ka soo shaqeynayeen labadii bilood ee ugu dambeeyay ayaa saacado kooban ciidanka qalabka sida ee Soomaaliland ku soo gabagabeeyay isku dayo isdaba joog ah oo ay sameeyeen ayaa midadal fiican si yeelan waayay kuwaasi oo ay ugu babac dhigayeen ciidan dhisan sida oo kalena sanad military oo casri ah wata warbixinteenna waxa aynu ku soo koobaynaa dhaqdhaqaaqa ugu dambeeyay ee ay ku hawlan yihiin iyo saddex caqabadood oo horyaalla Soomaaliland ayaa xoojisay furimaha gobolka Sool gaar ahaan duleedada magaalada Laascaanood oo dhawaan la filayo ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland inay qaadi doonaan hawlgallo military kuwaasi oo ay ku xasilinayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo ay fadhiisima ku leeyihiin ciidamada maamul goboleedka Puntland iyo kuwa garaadada bariga Sool daacadda u ah dhinaca kalena waxa socda dadaallo isdaba joog ah kuwaasi oo isugu jira diyaar garow iyo sidii ay ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ugu babac dhig lahaayeen ilo wareediyo hoose ayaa sheegaya inay doonayaan xabad joojin aan ka niyad ahayn inay ku dhawaaqaan garaadada bariga Sool taasi oo ay iskaga difaacayaan hawlgallada ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland u qorshaysan oo uu ballan qaaday madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hase yeeshee Soomaaliland ayaa arintaasi aanay suurtagal ka ahayn dhinaciida marka loo eego ballanta uu madaxweynuhu qaaday iyo sida ay ciidanku isu diyaariyeen dadaal fara badan ayay isku ku bixinayaan inuu hadafkoodaasi u suurtagalo maadaama ay u baahan yihiin laba bilood oo kale inay soo diyaar garoobaan warar kale ayaa sheegaya inay ku diyaarinayaan ciidamo cusub magaalada Buuxoodle taasi oo ay doonayaan inay ku kala gooyaan wadada oo hadafkoodii hore ahaa hase yeeshee isku soo wada duubo waxa hor yaalla caqabado ay adag tahay sida looga gudbo ay koow ka tahay dhaqaale xumo maadaama ay joojiyeen lacagihii faraha badnaa ee ay soo diri jireen qurbo joog taasi oo ay ku xudxutaan tuurtuurka ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland caqabada labaad ayaa ah ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo guutooyin si gaar ah u tababaran oo ay iska hor yimaadeen ayaa kalsoonidii ka qaaday maadaama uu soo gaaray iska horimaadyadii ugu dambeeyay khasaarihii ugu ballaarnaa waxa adkaanaysa waqtigan xaadirka ah inay soo wajahaan guutooyinka ku sugan fariisimada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool taladooda oo faraha ka baxday kadib hadalkii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu sheegay in aanay nabadgelyo dambi qaadanayn Soomaaliland oo ay gacanta ku hayso soo gabagabeynta xiisadda magaalada Laascaanood ayaa waxa ay noqonaysaa caqabada waqtigan xaadirka ah hortaala ee aanay raafka riixi karayn waqtigana keentay inay dalbadaan xabad joojin waqti badanna waxa ay ku bixinayaan arintaasi oo aan dhabka ahayn hase yeeshee waqtigii diyaar garowga inaan lagu simayn ayaa ay ogaadeen oo ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland uu si gaar ah u diyaarsan yahay waqtigan xaadirka ahna amar u haysto inuu soo gabagabeeyo xiisadda dabada dheeraatay ee magaalada Laascaanood wixii wararaha ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan.